dalka Ethiopia waxaa muddo hal sano ka socda dagaal culus oo dhexeeya xukuumadda federaalka Ethiopia iyo TPLF oo ka soo jeeda gobolka Tigray ee ku yaalla waqooyiga dalkaasi. Colaadan hal sano jirsatay ee ka socota dalka Ethiopia waxay khilaafatay kumanaan qof ah, waxaana ku barakacay malaayiin, halka ay sidoo kalena wax weyn u dhintay dhaqaalihii dalkaasi. Dagaalka u dhexeeya labada dhinac oo markii hore ku ekaa deegaanka Tigray ayaa hadda ku fiday dalka Ethiopia meelo badan oo ka mid ah deegaanada canfarta, amxarada iyo qoomiyada kale. Ayaa la soo sheegayaa inay ka jiraan colaado u dhexeeya dowladda federaalka Ethiopia oo garabsanaysa ismaamuladaasi iyo dhinaca kale oo ay ka soo jeedaan TPLF. Wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, Ilyas Muuse Dawaale, ayaa toddobaadkii hore BBC-da u sheegay in dhaqaalaha dalkaasi oo si weyn ugu tiirsanaa Ethiopia uu hoos u dhacay qiyaastii 1.7 bilyan oo dollar. Hoos u dhacan ayuu wasiir Ilyas ku sheegay inay ka dambeyso maadaama uu dagaal ka socdo dalka Ethiopia, gaar ahaan marinka xidhiidhiya labada dal, kaas oo ay dowladda Ethiopia si weyn uga difaacayso kooxaha kasoo horjeeda ee TPLF. Inkasta oo aanay ka hadal dalalka kale ee la deriska ah waddanka Ethiopia saameynta ay ku yeesheen dagaaladaasi dhaqaalahooda, haddana waxaa dadka dhaqaalaha ku takhasusay ay sheegayaan inuu jiro saameyn uu ku yeelan karo dhaqaalahooda dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika ee la deriska ah dalka Ethiopia ay ka socdaan dagaalka u dhexeeya xukuumadda federaalka Ethiopia iyo waliba kooxda TPLF.